الرحمن الرحيم. أن مركا خوري وحا أن سيدة هذا الكيق وعيتها وتدالك أن لن لها السومالي لان مركا أن سيوي أكتار إلى يمالكي أن دولون دقوني دي وين تاقنا نسيب دروين كهستا وحاكم دا أن ما تشيرو عيد كم مضطا أمان أمل لغا قدريو شخصي كستا وإلا ينتسي دولة بحلقة سوقبتي وحاد مودة هدية قرالة إن قف قفك وحكا وحقا بد بدن يهي لغو أفلقا دب بدن يهي وحاد مودة نكا هدية قرالة دلك عيبتي سفدين ريا أما لباتدي سكشقي ريا را وجيس كي هاي وتفوت الله صوب إلى أركس و ومتشرة أن حن مثل أسوق عذرية لوان وحكنا عي شربا وحكنا عي ذلك اللي له غانا أن من حوينها ذلك خاص إن ير أول إلى سهول ما وح أي ويديس سمال لا أقوسي ما أن مهلسة أما قوسي ما هيسة أن وح أن هل ما هذا الكم تشلو دلك اللي هو عند وهي وح أي ويديس أنا تاس سمال لا ما أن ما يسكت جاي كرتا أما ما تمني كرتا إن أقوسي أن سيسو أن تريد كلا يقف يد الله مدا أو قبته إسلا الله بمبوني أبي عرك اللي يجي يو ما بدينيس أن وحاي رنتا يري قرتي وحان قرنا إن رجب وين أو سياسينا أما أقوي هنا أما وحقرنا أما جنح ستاء أما ذلك ما وجوه الرجاء وعلى أما ذلك أما ذلك كدوري ما سبي حلال إلى أنا تعصب كلي سبي عند دايو أيو بدلان إلى فافيان أما الشيعان أن لباتوين لباتوين يحمان ذلك ليه وسبع الحمقى وأنا بليان يا رنتي ها أن كلو كا قفلان أن لا أنت حكومة دن لا دورتي موسى مدحنا كي هاي أي شيء رهانتي يلو دي وحقبت كل دوي هاي وها أن عاد يا أب أنا أنكر أنا وأنت أنا كي وحقبت وقف على ما وقو باهظة بالناس ميجي وحوية وبنك جسمال الآن أما دي قدوم يها بنك جبا مستر بغلادي وايو ما انت يجيمي شلين كسمال لو حمري هل كومري ولا قادي طبعا كن كربو راف تلمامه يبلمه وقاله وحوله كرسي بحلو وقصه وبحا وحان أوران كراهو بل ولي وفافاهين يباقي مكدر وحان أوران كراهو وحو أصيبي تبتي وقف بعلي وحان قبائن وكو قوليستي دا چينتا يباحا دقا كبلا عياشلنكا وليه من ياشلنكا سومالي لان واتي داد خوا وضحة شب علي يقف ولي وقوستاها waxa uu ku soo celiyay raid uu fariisiyay oo aan dhaqaaq lahayn waxay kaanti taas ee bulshadu ay aaminto oo ay soo maxaan ku dhahday ku xisaabtanto halkii habeen markii hore hadii uu caawo qofku saxlo barita wuxuu ka warwarsanaa waxa iman doona ee uu keeni doono sarifka raidka shilinka Soomaaliland waa haa shilinka Soomaaliland isaga ka horow shilin liita oo aan la isticmaalin
oo aan wax xurma lahayn oo aan la isku hadlayn karin oo aan maxaan ku dhahaa la qaadan karin oo aan samaynaynin wax macno ah macno waa samaynaya runtii laakiin de aan ahayn wax lagu talageli karo waxa uu aan qabaa ninkaasu inuu meel mariyey wax rajo iyo yididii la gelin karaa bulshada runtii anigu umalaha aqoon hadduu halkaa iga soo warbaxa garan maayo laakiin waxa aan ka yaabay ama aan la fashacay oo aan ku ogaaday aflagaadada iyo fadeexadaha iyo meelkadhacyada iyo shaqsi dilka ay lagu samaynayo ee aad ku arkayso meelo badan oo baraha bulshada ah ama shabakada ah iyadoo aan wax sababa loo cuskada aanay jirin iyadoo wax tilmaamaho laga samaynayo leeyahy waxaasuu uu sameeyey aanay jirin isagoo qura maaha dee dowladii kala duwana dadka ugu waxqabadka badnaa dadka ugu aflagaadada badan ee maxaan ku dhahaa ee lacaaya ayay ka mid yihiin dadka wax ka sheegaya waa dad aan wax shahaa lahayn oo dadaan hadalka u miidaandayn waa dad aan sabab u samaynayn waa dad iska doonaya in wuxuun ay sheegaan laakiin aan meel allaale meelay salka ku haysa aani jirin dalku dee waxa weeyaan dhibaatooyinkaas oo waxa dalka haystaa kuwa ugu badan weeye oo ay dad magarata ah ama kayrilmas-uuli isugu markhaati fulaan qof mas-uula oo xilkiisii ka soo baxay oo in la hambalyeeyo ama la garab istaago mudan inta la aflagaadeeyo de war arkay runtii waxaaban arkay inay wax tilmaamaan daayo kuwa markii la xidhay ama dacwaddu ay u timi jawaabayo oo leh waxaan lahaa dhalinyaro ka soo jeeda ama reer hebel ama mataanaha ama waxyaala la nooca waxaad halkaa ka arkaysaa inay tahay waxaas wax la abaabulay oo laysku diba riday oo ka yimi meel oo tilmaan leh waxaan arkayaa marka odayaashu raaligelinta ka bixinayeen si fiican bay runtii uga hadleen oo qiimalaho fiican oo wanaagsan had iyo goonaana waxa la yidhaaha beerta iyo dulmigu wax itaale maaha oo socda waa wax iska yar oo soo gaabta wuxuu socdaba dee qofka wax kala sheegaya waxa intaa leegale uu qabtay inuu indhaha ka qarsado dee maaha ciddii wuxuu sheegaya ra dee caruur maaha dayaxa iyo qoraxda dee ciidama qarin karto waxaa weeye qofka in ama siyaasad dee uu raacsaya lagu weeraro ama qolada uu ka soo jeedo lagu weeraro ama shaqsiyaad nacayb aan meel sudhayn lagu weeraro dee waa wax xaaraana oo aan ku jirin diinta islaamka iyo dhaqankeeda suubad midna maxaa loo arki waaye waxa intaa leega uu qabtay ee dalka oo dhan uu fadhiisiyey tawaxaan ka hadlaya waxa weeye xukuumadda waxaa lagu baaqayaa waxa weeyaan ninkaas xilkiisa waa ka soo baxa laakiin fadhiisigii uu lacagta fadhiisiye ganacsatadii kumay dhaqmin halkii laga soo guuray ee sixir bararka ahayd bay weli wax ku iibinayaan sidii baanay ku wadaan waxaanay ay caadaystada arrinta iyo dhaqanka noocaasa bulshadeennu dee kuma baraarugsana waa bulsho laga dhaadhiciyey maxaan ku dhahdaa qabyaalad iyo cunfi iyo wax liita laga dhaadhiciyey oo ka ganacsatada ah ama dadka maxaan ku dhahaa dalka ka wada fawdada fawdadu dee dadku waxay u yaqaaniin dee malaa marka la yacyaca ama dhagxan la isku tuuro ama dhibaata dhacdo laakiin ta ganacsatada wadaa ka mid ah haddii laga qabtay shilinkii wax oo la fadhiisiyey maxaa reejo iyagoo ugu fadhiisan waayey qiimahay wax ku iibinayaan maxayse u taagan yihiin halkii markii hore laga soo raray shilinka waxa weeyaan xukuumadda waxaanu ka sugaydaa inay tallaabo ka qaado
oo danta bulshada eegto. Horta meesha anigu dad baan ka hadlayay cusmaan cumar doolka ba hadlayay inaad run ahaantii dee aan waqti ku bixiyana maanta weliy walaalkay oo dee wixiisu ba waa caya wada aflagaado waana nin weyn oo odaya waxa uu ku hadlaa hadiyo gore erayo aan diin ahaana ku wanaagsanayn dhaqan ahaana ku wanaagsanayn dadka walaalkay wuxuu ku yidhaahdaa faqash baa kaa tagtay suxun baad u dhalatay iyo waxyaaba la noocaasa waxaan iyo sin dagaaga waa maxay dee waa dagaaga waxa waa ku arkay laakiin dee waa waxaan u qalmin dee da-diisa iyo xilliga uu jooga markaad eegto dee wax nin weyne ku hadla aniga ila maaka ninka dee sidaa u hadlayaa inuu guddoomiye caayo iyo inuu madaxweyne caayo iyo inuu reer caayo iyo inuu qabiil caayo iyo inuu wuxuu doono ku hadla dee way ka suurowdaa anigu ma qabo in dee la siiyo baawar oo dee arrinkiisa laga hadlo ama laga sheekeeyo taasna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa waxa aan leedahay waa mucaarad iyo muxaafid ba dee qofkii wax wanaagsan la yimaadana ha la taageero dee qofkii wax khaldana ha la sheego laakiin wax sheegma aan wada lahayn adan waxa wey dalka inagaala cidiina laba leh yaa la oan maalin bal ninka dan uu leeyahay waaya de anigu waxa sacabka loogu tumaya ee loo buunbuuniyo dee ma garanayo waxa wey dhulkuna guuri maayo dee dalkuna guuri maayo laakiin taariikh iyo tilmaan baa ka hadhaysaa yarhunag wallaahi anigu horta dee arrintaa warumahayo laakiin qoraalkeena haddaan arkayay iyo markii dambey ka hadlayeen waxaanu qabaa in deeda qalkan yaree la sameeyo o laga soo abaabulay ay nimanka ku qayraan magaca loo sameeyey la leeyahay waxaa la yidhaha mataano bal horena haddaan kabtamo anigii yidhi dee adnay ku dhasheen waayo intii ka horreysay ma dee lama maqli jirin cusbitaalkaas markaan se leeyahay cusbitaalka de waxaa leeyahay dhowaan bay dee ay dhasheen baan leedahay aqal niman ku qayraan ba dee waxaa laga soo abaabulaa oo dadka laga caado hadiyo goraale flagaado badan ka timaado ma filaayo in wax meel fog jira ay tahay waa wax gurma go-ana dee guddoomiyahana anigu san arkayo waxaa lagu weeraraya malaa siyaasad ahaan iyo meel baad raaci weyday iyo fikir kalaad sidataa iyo waxyaalo la nooca oo waxaynu caadaysagaleednahayba